أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتهاي مع السند كسو دوالة ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا وصبحنما أربعة خضبة حساسية نوصص على فضلاً نلاتشوك حوق حساسية مشرع عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أو ورر عرسكو قاضي مدحويني هوري سومالي شيخ شريف شيخ أحمد سلامركا سنة بنانكا صوديقي خلاف كرد حيا ميدوغ مشارحين تمعاركا إيا شيخ شريف شيخ أحمد هقامي أحس بدو دجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يا ورر أفكايكو قاضي مدحويني هوري سومالي شيخ شريف شيخ أحمد كا أو أه إلا إمينك قدوميا ميدوغ مشارحين تمعاركا بلسقر بيستاقي هولها الدورة شدائي ولا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي شيخ شريف أيا حبن حس بيجي سكتير سن وحي هذين هوري في الصومالية كل كلمين رئيس الوزارة روبلي وحانا أي كسو هور جيستين خرالك ودجيرك أها أي كسو بحي ميدوك مشرحين تمعاركا أو أها إن لقبتو شروين دورة شد سعوتا للالو إسلام مركاسين قبي أهانبا بنانك صوديقي سيداي ولا دعسيهين هوش سيداي ودو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي إلا أيو إمينك شيخ شريف شيخ أحمد ماهدلين بلسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أيا ور أفكايكو قاضي شيخ شريف إساقو كهور يميد إن دورة شلا سعوتا لتاقيرو وحا أو برتي سقاركا فيسبوكا كسو قري أفرتي سنة أي مدحليتك ما ملكي سأيو كدواد سنة شرع الدرقاهي فرماجة دستوركي دالك ما قبيا تيرين دورة شقف إي عد أهنا ما قبان أفر نبيع شن لغما قدبين سومالي لا لميهشين الشباب لغما أتكانين أميسون لغما مارمين ولين بيش عالم كأيا بيلك بيسا دقن سياسة ديتكي سوبنا اي سنة دهاني لغو سو دقمي اي اها إن أفرتي سنة دورة شقو نباد آي حلك لغو كالوريغو وادي دي او باب إيا فوضة أيو أولا باب كدورة شدوا ودا او فرماجة جديي قفكي كرا عنا إساقو لميديا هاي قفكي محلل إيا ملحيس كنقضة كدارن قفكي هر استاغنا دلمي إيا بربر أيو دي دي أيو يري سكستوها آتي تا أيو أولا جيدا إن حسبيغا هم اللا قارن اوهو قاميو شيخ شريف شيخ أحمد أي جيبي أهام بيسو سو سورين أما با أي بوقدين حفيز كالرئيس الوزارة محمد حسين روبلي ساعدا اون كدب مركي هودا لسو قليي ورقاد دي كسو بحدي ميدوغا مشارحين دا معاردكا سيكستواها أهاتي وحالاقات دور سوغيا إن او سو هدلو شيخ شريف شيخ أحمد هدي او بيني قلاف كاسي هدي كلبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على انسيدة يو مسلم كورنوا السلام يردو كشغيني سعن انسيدة waxaa la hadlayaa reeraha hawiyo anigu aan ka dhashay hawiyo joog afweyna waad ilowdamiya nambarku ku gaarsiiyay yaa nacasnimadiina waxaad ilowdantii afweyna shal idin ku dhigay afweyna muslimki ilaahay dhan buu xasuuqi farmaajana waa afweyna maraxaan dhana waa afweyna waxa weeye dadkii muslimiinta gobolada dhexe ku xasuuqan tuu barkadaha ku shubo oo yiraahdo gacmaha is saara iyo kuwa muqdisho ku xasuuqay iyo kuwa diyaaradahoodii inta u qaatay kullaayo ku xasuuqay waad ilowdeen xasuuq u geystay waxa weeye reer waqooyi maanta waa afweyne waa ka xoroobeen alxamdulillaah ilaahay nabad waarta haasiyo nabad waarta allah haasiyo way ka xoroobeen maanta afweyne adinkuna ka xorooba afweyne afweyne way la dalka isku keenay war wax la isku keenay ma jirto canshuurtiina la cunaa goboladina la ku xasuuqaa dhalinyaradina la xasuuqaa waxa weeye xasuuqi sharci afweyne ka geysta soomaaliya baa wali socda xasuuqaan ka jooga waxa weeye cadaalad heli meesaan afar jeeblayaasha xun hawiyaha ka daba cararay farmaajana ku banaan baxa canshuurtana diida canshuurta wallahi adinkoo sida u bixinaysaan laba sano wuxuu raayay inuu labada sano muddo korsiga inuu ku dhameysto diyaaradaha droneskii balad meelaha ka soo arunay iyo ciidamadu isku duwan inuu idin ku xasuuqo bari waxa weeye maraxaan dawlad ma qaban yaqaaniin xasuuq bas yaqaaniin waxa weeye waxa haystaan fakar xagjir ah fakar xagjir ay haystaan afweynayna ka keenay oo soo tababaray gabigooda dhanba afweynaa ku wada qafilan qaab darradii afweyn ula dhaqmay dadka muslimiinta iyo dadka soomaalida bay wali ku jiraan ciidan farmaajo hadduu sameeyo iyo hadduu daranis keeno iyo hadduu mid kasta keeno waa tabti afweyn wadadii afweynuu ku socda inuu idinku xasuuqo canshuurtu idinka qaadana waa inuu idinku xasuuqi doonaa jooga hawiyow jooga hadda wiil iyo labo iyo gabar iyo waxaa laidinka dilaya dad laydinka afduubanaya wallaahi gadhow daroniska laydinku xasuuqi doonaa idinkoo dhibaato awal ka daasheen goboladina nabad ka dhiga goboladina nabad ka dhiga goboladina nabad ka dhiga waa idiin sheegay farmaajana iska cayriya farmaajo hadduu qabasho leeyahay qabta farmaajo hadduu qabasho leeyahay assalaamu calaykum alsi media waa idiin salaamay magacii waa bulay waxaan jooga dalka koonfur afrika magaalada cape town soomaaliya waxay nabad heli kartaa markii laga saaro keligii staliska ku jiro villada iyo cunuga xumar la taliya caloosha weyn la faaja sheekh xaaj daahir oo sixroog weyn iyo lehelow rabo lehelow oo naqiyaanay oo qayaalo ku sameeyey soomaali weyn oo dhaarta u dhaarta beeniye loo soo sheegay lacag gaaraysa $60 billion iyo guri iyo jabadoo dib loogu celi doono laakiin heli doono waa meeshuu ku dhiman lahaa marka waxaan u sheegayaa nimanka mucaaradka sida saddexdii oo daacadda ah
شريف الشيخ أحمد حسن الشيخ عبد الرحمن عبد الشكور وصدحت من أن أدعون طاير ودعا إلى هذه قرب قرب وحيد دمان حدنتو وحيد دمان هدومان وإنك هذا الدقاء لك سارة ماشي أنتو سنة هدى يا هذا الشيخ أوسن حلن فرماجو ونك ليتريا ونن عذوة ونن آر ونناش وصفرشت ونن دراو كوغدا سوماري سيل الشيخ يا شفا دي أشين دراو كالوريجيو ونن جاك كي اتو بيك بيسنس كاركتي مارك ونن نقولي بدك بدأ عندك لاي كبير يراد أهد إكران تهليل فرح قاعد تسكب حذي وريه ود بيجي دلين وهاي إن أفريقيا إيجاد دلي وهاي كلي دلين إنجليزي شو هذا الجرال إلى مكروين فوضى كلو كدر ريو قوي بهذي هالك بيراد أبدا كدر وأنا عشين مرة بين أي لسكدرو دجال كاش وإن أي جود جنسي وشرودها وسقم بس يا بدر الله قرهر ونحن مورين أصل كيس والله الشيء وحكس الجذاب ملي لو غرع على سين ميديا مركا وكما سنتين سيدا سعرفت على أدرك وحرشين وأدرك لا أتاجرتان بالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدا ميديا والسلام يا ونيك رهر جيسادي أبل دي سلام يا مونا سنتين الحمد لله دهو تصفي عم بيصعطا ما شاء الله وحران فتين يا إني ونيك أبتك كتوره او مسا وقفدون ان هوياهي ايان فتينيا ان شاء الله باذن الله ان وحيلا حاله لو ولتيني ان ليلي هي ايدن كيبو كينيا ريتريق مقنا تيرودا او ان لا غرانين تيرودا ما املينا سا على سيدو انت كو وا لا كينو حدي لا كينو دليردي هلكا لا خياميه لي لو يدي وخ ليدي قاديا غدر ee la khiyaamiyay eritrea laga dhigay ee dadna buuro waaqla ah ciirsila inta lageeyay halka lagu ooday waxna ku dhinteen waxna dagaalkii digreega la geliyay ee ila maalintii la qaaday ila maanta aan waalidkood la soo xiriirin mushaar iyo masarif aan la siinin in inta farmaajo keenay ay u dagaalamayaan meedan la xaraanteeday ka tay in asalay la dagaalamayaan laakiin asalay la dagaalamayaan haddu keeno kuma dhaco inuu keeno kuma dhaco arkeen bay leen arkeen walaa kuwaas cidda la dagaalama bayno arkeen waalidkood baa u baahan dadkood u baahan la fowd hal la yimaadaan kuwaas cidna dagaalama maayeen haddii cidna dagaalamay farbaajo la dagaalamay bal waxay u goray khaaqad iyo wuxuu doonayay inuu nagu difaaco ka war keen cidda cunaan inuu aragnay keen taas waa taa talabaad waxa li wax la keenaya diyaaradu drone soo tubur guuleeyay baa la keen diyaaradu ma waxa idinla tahay inta muqdisho diyaarad ka kacdo ayaa haddana muqdisho duqeynaysa halkay garoon uu weelaya sidee uu suuro kale saali muqdisho ka kacdo muqdisho uu duqeys haaraan bay ka tahay ha keen kuwi mareykanka aad hawiyo waxba ka qaadi waayey bal ha keen drone isku u sheegayo tugru una asaga uu raaci doona hadduu tugru taa sameeyo asna uu raaciya ka dambayn maayo dikad iyo erbood kale uu ka wareejin doona waana salaamaya insha allah bismillaah ilaahay halkanka idin ku guuleeyo asxaabta lagu wada salaam de waxaan leeyahay yaan waxaan waxba idinka qaadin oo waxba idin yeelan oo aanay samayn karin tukri baan ugu diyaarado siinayo ku caawinayo dadna dadka hawiye iyo muqdisho lagu garaacaya suuragal maaha waa dowladan oo sharci bay ku dhigay ku toogtaa Soomaaliya sharci bay ku toogtaa bidiyay samayn kartaa taa ma samayn karto balkeen keenaynaa waxa la wuxuu ilaahdo waa keenaya ee qaqlayaasha ee dhacay oo soo qeestayaasha loo soo dhiibay ilaaliye Soomaaliya guleysto drone special la kaalay gudsiye la kaalay bambaane la kaalay nuuriye la kaalay muqdisho waxba ka noqon maaya taa ku biicaba waan salaam iyo nabad iyo salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh waan salaama ala sida meeliye aadana umaad santihiin jiro jooga sidaad wararka noogu soo tibay si aad u mahadsantay in jiro jooga waxaan meeshaaneeti walaahi dhaliil aad aan u dhaliilayaa midowga musharaxiinta iyo waxaan ku dhahay in badbaadada qaranta ay isku bixiyeen midowga badbaadada miyamooga marka badbaadada ay hayaan lama arkee yaa كوها بسحرين هنا أسئل سحرين أغشكي سلامات من كل آفات قرآن إني أغرستان ورتهاد
way absana anigu horta wax badan oo ka fikiro waa jiraan ko imanka waxa lagu leeyahay ninkan hadda xildhibaanimada soo qaata oo nabad sugida hadda magaarsiinta nabad suginta laga dhigay waxa lagu leeyahay shabaab u shaqeyn jiray xaalin shabaab u shaqeyn jiray horta nabad sugin nooga dhiga faad yaasiin waa shabaab aa lagu yiri waaba la ogyahay waaba he la ogyahay inuu shabaab yahay shabaabkana si ujeeda oo ku socday waaba la ogyahay maxaanu loo kugu fasaxa oonu loo kugu deeyay ninkaanuna uu la shaqeeyaa madaxweynuhuna faad yaasiin oo la shaqeeyaa shabaabka uu kamid yahay asnaftigiisaaba shabaabka ku eedaya madaxweynaha madaxweyne meesha ma joogee waxuu ahay ninkan damaca badan leh oo damaca xun oo galay wallaahi damac xumaa galay waxuu ahay maaweeladana ku jiro inuu ka aqli badan yahay ka siyaasad badan yahay ka karti badan yahay isku heesto nimankan malaha sixir uu soo sameystay aniga ma aqaane laakiinse waa ciyaalnimo aqli caruur waaye sidoo ku dhaqmaya si oo wanaagsan maaha si soomaalinimo ee ma ahan si oo maaragtay ahu oo dowladnimaana ma ahan maxaa yeelade hadda hawiye waddan halaha intoohinta yare hawiye dego annaga waxna nasaqama aqaane halaha yare hawiye dego aa u nacamlay haa warkiisu ka socdaa dadkiisii aaba nacaybo dadkiisii aanba rabin annaga maxaana daba dhigay war ninkan hanala ka qabto araaba siyaasiinteyna aaween waxgaradkeena aaween shacabka aaway man daharaadaano masixirkaa gaara salaamaada war ahaa ninkaaneeti sidina loo kaga bixi lahaa doorashada oo dib u dhigaayo mar walba oo dib u dhigaayo dib loo dhigaayo roobla wax ma haye asigay ka socotaa sheekadu doorashadan xumee aan lagu wada qanacsanay asay ka socotaa sheekadu daaha ka gadaal u ka haga wuxuu maaweelowna ka wadaa wallaahi wiil meeshan ka hadlaya cala sida meeliya aad ayaan warkiisa ula dhacay aad iyo aad iyo aadaan ula dhacay wuxuu yihi abiyaa intau firaaqo kasoo helo sugaa oo ciidanka sugaa inti ka sokaana nimankaana uu maaweelihaahu meeshan ka dhaha wallaahi aad iyo aad ninkaas inaan hambalya nin fiican oo maskax fiican oo fikrad fiican waaye ninkaas kasoo hadlay calan sida meeliya oo dhahay abiya u ciidanka sugaa maaweelowna ku jiraa ninka dhahay kaasan anigu aad iyo aad ula dhaca wallahi warkiisa maasha allah ilaahay nagama qaado yaa calan sida meeliyana ilaahay nagama qaado marka waa idin salaamayaa kheyr allah idin siiyo alaasaan raba inaan sheego dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.